بسم الله الرحمن الرحيم داود يال كسر دواذا وركة تلفزيون كار تي إن وإنك جاي معنا يا حرمتي ساي سوريا هم قال هذا مقتول شو قد بدأ وقوم من سنة كل دواذا دون صارنا وركة يجي وحكم دا قالها وزير هذا حكومة دا فدرال كسومالي يا ما أنت عسحيه هندسة شرعية مهمة وحابدخل جسوع قال ذلك guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray waxyaabaha looga hadli doono todobaadka soo socda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in shabaab ay ka saaraan deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan kuwaasi oo ay maamulayeen in ka badan 10 sano akhbaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkayaga waxa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya ayaa kala diray dhammaan golaha wasiirada dalkaasi kadib balanbaxyo xoogan oo ka dhacay todobaadadii la soo dhaafay dalkaasi qodobadaasi iyo qodob kale ayaa ku daawan doontaan wakayaga anigu Cabdiqaadir Abubakar Cali ayaa idin soo siin doona daawadayaal markale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan.